maahan oo kaliya isku soo bax ku siman muujinta shucuur ka dhalatay dhacdada mar la arag ah ee waa kacdoon saf ballaaran oo dawladda iyo dadka Soomaaliyeed oo wada jiraahu isaga kaashanayaan soo afmeerida xasuuq gumaad iyo falal isirsuulin ah oo kooxda laga adkaaday ee Al-Shabaab ay muddo ku soo hayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed ree Muqdisho maanta waxa ay soo bandhigeen dareenkooda nool iyo sida aysan u sii xamili karin xaraaruga ay marayeen qawaarijta Al-Shabaab. Waxa ay muujiyeen caragga murtay, cod ku biiraya dagaalka jiha waliba uga socda xilligan iyo cawaaqib ka dhashay arxankooda daran ee iilka isugu geeyay hooyo aan wax galabsan, aabe la halgamayay nolol maalmeedka qoyskiisa, aflaxay nolol adag wax lagu soo baray, mu'addin masaajid, macallin dugsi iyo qof waliba oo waxgal u ahaa bulshadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kumanaankan shacabka Muqdisho ah kala qayb galay isku soo baxan ay kaga soo horjeedeen gumaadka qawaarijta ayna ku taageerayeen in laga sifeeyo dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hoga tusaaleynaya marxaladda xilligan ay marayaan Al-Shabaab ayaa ku tilmaamay kalluun ay ka dhammaadeen biyihii uu ku noolaa. Waxaa soo haray shacab Shabaab maanta waa tegey, cabsidiisii waa dhammaatay dadka Soomaaliyeed. Laakiin dadku isku midna midmida laga yaabaa weli inuu sii cabsanayo, war wax laga cabsada meesha ma yaallaan. Wacyiga culimadeenna maanta waa maqlaysa, diinta waxay ka dhacday horeyna waa u sheegeen, waa ku celceliyeen weliba. Shabaab waa malaay ama kalluun biyihii ka dhammaadeen oo biyihii ka gureen. Kalluun biyaha ay ku dhex dabaashaan, ay ku dhex dhuntaan shacabka Soomaaliyeed uu ahaa, shacabkii Soomaaliyeedna waa diiday. Madaxweynuhu waxa uu mar kale xusuusiyey dadweynaha Muqdisho inaan loogu soo galan wanaagga iyo dad jaceylkooda ayna ka dheeraadaan kuwa uu ugu yeeray garanwaa oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa u shaqeeya qawaarijta. Waxaan ku ballannay dadka Badir caasimadda deganow, garanwaa, garanwaa iska ilaaliya. Ninka aadan aqoonin inaad tiraa adigu yaad ahayd ama aad haddaadan dhihin xataa aad soo sheegto aad tiraahdo, war nimaanan garanaynaa meeshaan jooga oo la weydiiyo la yidhaahdo waa sidee adiga maxaad ahayd intaad naga soo booqatay, la weydiiyo. Wax ku jaban ma jiraan, diris xumayn ma ahan, diris xumayn ma ahan. Maxaa la yidhaa? Garawaa. Kuwa dhaqaalaha ku taageera qawaarijta ayuu mar kale soo hadal qaaday madaxweynuhu. Kumanaanka bulshada Soomaaliyeed ah gaar ahaana shacabkan oo isaga kala yimaaday 17 degmo ee gobolka Banaadir waxa ay si daran hadal u soo bandhigeen in ay kari karin ama ay tahli waayeen sii socoshada falalka gumaadka, cabsigelinta, argagixinta iyo xasuuqa isugu jira ee arxanlaawayaasha qawaarijta Al-Shabaab ay sanadaha badan ku soo xasuuqayeen shacabka Soomaaliyeed gaar ahaana muwaadiniinta ku nool caasimadda Muqdisho. Waxa ay bannaanka soo dhigeen shucuurtooda bini'aadanimo, Soomaalinimo iyo dareenka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed ka dhex guuxaya maanta. Sidoo kale shacabkan waxa ay muujiyeen in la gaaray waqtigii gabagabada Al-Shabaab, dhammaadka maalmihii cabsigelinta iyo sidoo kale baabi'inta shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay shacabkani muujiyeen sida ay u taageersan yihiin halganka xaqa ah ee dalka oo idilka socday ee lagu ciribtirayo qawaarijta naflacaariga ah ee Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la soo gaaray maalmihii u dambeeyey ee jiritaankooda, wax weliba dhammaad ayay leeyihiin. Marakacanina waxa uu muujinayaa sida dadka Soomaaliyeed ay u yaqiinsadeen in la gaaray gabagabada naflacaariga Al-Shabaab. Shucayb Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Injineer Yuriis Stadium, Muqdisho.